kulan wacan daawadiyaal halkan waa dalmar riyos kusoo dhowaada wararkii ugu dambeeyey ee soomaaliya iyo caalamka qodobada ugu waaweyn ee wararkeena xilligan aad ku daawan doontaann waxaa qayb ka noqonaya madaxweynii horeee soomaaliya maxamed cabdulaahi farmaajo oo ku wajahna dalka kenya haliso culus oo ay wajahayso fila soomaaliya iyo xisbiga nabad iyo nalol oo mar kale sameynaya awood siyaasadeed xogan haddaba maxay tahay tilaabada uu farmaajo qaadi doono xilli shaki weyn la gelinaya safarkiisa uu doonayo inuu ku tago gudaha wadanka kenya miyuu ku biiraya midowda musharaxiinta iyo xubnaha siyaasiyiinta ee fadhigoodu magaalada nairobi ee dalka kenya wararkii ugu dambeeya o ku saabsan go'aanada farmaajo iyo halista weyn ee xisbiga nabady nolol u markaan ku yeelan karo siyaasada soomaaliya ayaan alkaankugu soo gudbin doonaa qodobada kalee wararkeena xiigan aad ku daawan doontaa waxa qeyb ka noqonay howlgalo culus oo kasocda deegaano ka tirsan gobolka mudug ciidamada dowlada soomaalia iyo kuwa maamulka galmuduga oo qaaday dhadhaqaaqyo culus iyo shabaab oo wajahaya xaalado adag kadib markii ciidamada dowlada ay sheegeen inay la wareegaan deegaano horle ooku yaala koonfurtagoboa mudug

biloodee ugu dambeeye farisin hd magaalada dooxa ee wadanka qadar farmaajo oo mudooyinkii ugu dambeeyey ka hadlaya arimaha siyaasada gudaa ee dalka sidoo kalena dhaliilo xoogan ujeedinaya dowlada madaxweyne xasan sheekh maxamuud ayaa dhowaanba waxa uu sheegay in qorshaha markaas ka socda gudaha soomaaliya gaar ahaan siyaasada iyo sidoo kale howlgalada guud ee wadanka u dhaliilsan yahay islamarkaana sidii logu talagalay asan waxu socon waxaana arintaasi ka dhashay hadalxayn xoogan iyo sababta farmaajo ii جوابي اي فرماتا او شاقيا حلقان اساقو التلابو ينكو او كدقايا انا يهين كوا هري محمد عبدالله اي فرماتا او كادي دورا شدي سندكي اللا سوالا في ان شان اي اتبانكي ميكان عدي قدها الصوماليا لوغاات كادي سلمركان مدحوين حسن شاق محمد او ليستي ayaa tan iyo guuldaradiisa siyaasadeed ou wajahay kadib waxa uu fariisiin ka samaystay magaalada dooxa ee wadanka qatar halkaasi ayaana la ogaaday inuu ka abaabulayo kulamo siyaasadeed oo markaasi lagu soo dhisayo xisbigiisa nabad iyo nolol maadaama dhinacyadaasi ay si weyna kaga soo horjeedaan dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud farmaajo wuxuu uu sameeyey iskudayo kale duwan iyo sidoo kale sirqoollo halisa uu doonayo inuu ku hagaldaaciyo filla soomaaliya iyo sidoo kale gaqaadashada go'aamo u muuqda markaan inuu doonayo inuu fashil siyaasadeed ugu horsado xukuumadda xiligan balse intaasi oo dhan ayaa la sheegay inay guuldaraysteen halka farmaajo qaarkoodna uu ka gaabsaday weli kama uusan hadlin xaaladaha guud ee dalka marka laga reebo qoraal ka soo baxay toddobaadkii la soo dhaafay kaasi uu kaga hadlayey howlgalka ka socda ee gudaha soomaaliya dagaalka kadhanka al-shabaab iyo sidoo kale marxaladaha siyaasadeed ee taagan arintaasi ayaana ku soo aaday xili xubnaha mucaaradka ee fadhigoodu yahay gudaha waddanka kenya ay dhaliilo xoogan u jeediyeen dowladda federaalka soomaaliya gaar ahaan madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana xilligaasi farmaajo uu ka degay kalalaaso iyo sidoo kale hubalati aan siyaasadeed ee waddanku u galo waxaana la sheegay arintaasi inuu afhayeen kaga aha xisbigiisa iyo sidoo kale dhinacyada kale ee nabadya nolol ee ku sugan gudaha wadanka xisbigan oo soo kabasho siyaasadeed sameynayay dhowrkii bilood ee lasoo dhaafay sida ka muuqata ayaa la sheegay markaan xubno siyaasiyiinu farmaajo hormuudu yahay in ay ku wajah yihin gudaha waddanka kenya xog rasmi oo la helay ayaana sheegaysa farmaajo inuu doonaya inuu la kulmo siyaasiyiinta kale iyo sidoo kale midooda musharaxiinta gaar ahaan ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali kheyrre cumar cabdirashiid cali sharmaake iyo sidoo kale xubno kale oo markaasi ka tirsan midooga musharaxiinta waxaana la sheegay qeybahaasi inay doonayaan farmaajo inay ka wada hadlaan ku soo biiritaankiisa markaasi midooda masharaxiinta iyo inay dib ugu soo laabtaan magaalada caasimadda ee muqdisho farmaajo ayaa horay sidaanna kugu sheegnaba wuxuu iska diiday inuu ku biro midooda musharaxiinta waxa uuna doonaya in uu noqdo gooni socod siyaasadeed xisbigiisa si talada soomaaliya mar kale u hinto maadaama rajo aad u wanaagsan uu ka qabo in mar kale uu ku guulaysan karo taageerada farmaajo uu ka heli karo siyaasadda gudaha dalka haddii dib ugu soo laabto ayaana rajo weyn laga qabaa inay noqon doonto midkii hore ka sii sarraysa maadaama ay jiraan dhinacyo asaga mucaarasan oo markaasi xasan sheekh maxamuud xilligan ku matalaya siyaasadda gudaha kana tirsan xisbiga u d b haddana waxaa la sheegay farmaajo awooddiisu inaysan ahayn mid la dhayaelsan kara isla markaana soo kabasho weyn uu sameynayo intaasi waxaa u sii dheer in qaar ka mid a waddamada carbeed ay si weyn ugu taageerayaan farmaajo gaar ahaan dowladda qatar inuu mar kale talada soomaaliya dib ugu sallaabto farmaajo waxaa loogu xasuustaa intii talada waddanka uu hayey dhismaha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo sidoo kale ka qayb qaadashadooda maadaama sare loo soo qaaday xilligaasi ka horna ciidamadu aysan heli karin daryeel buuxo iyo sidoo kale mushaaraad dhammaystiran balse waxa uu ku fashilmay dhanka kale markii loo fiiriyo siyaasadda kale maadaama dhibaatooyin waaweyn ay ka dhaceen gudaha waddanka sidoo kalena markaasi farmaajo wax sidaasi usii buuxo uusan ka qaban guud ahaanba amniga dalka halka xasan sheekh maxamuud uu markaani u muuqdo gul inuu ka gaari karoagaala

farmaajo weli inuusan fursad u helin in dagaal uu la galo shabaab balse taas beddelkeeda uu ku guulaystay in ciidamada u dhiso waxaana dadka asaga taageersan qaarkood ay sheegayaan in ciidamada xilligan dowladda ay ku dagaalamayso uu farmaajo uu dhisay kaalin muhiimana uu ka qaatay maadaama asagu si aad ugu aaminsanaa arrimaha ciidamada si gaarana uu markaan ugu bixi jiray fursadaha iyo waqhtiga ugu badan dhismaha iyo sidoo kale tababarada ciidamada qalabka sida waana sababta ka dambayso markaan ciidamadu in ay taageero buuxda ay u hayaan ilaa hadda ay doonayaan inuu mar kale kursiga dib ugu soo laabta markii loo fiiriyo ra'yiga iyo aragtida ciidamada qayb hooda kala duwan waxaana sidoo kale taagan xilligan qorsho weyn oo farmaajo uu doonayo inuu kaga faa'iidaysto siyaasadda dowladda madaxweyne xasan sheekh maxamuud maadaama laga yaabo isbedel weyn sannadaha soo aadan inuu dalka ka dhaco wuxuu sidoo kale farmaajo bilaabay xilligan inuu ka dego qorsho ku saabsan muddo korrin hor leh oo dowladdu ay samaysanayso iyadoo weli aan la gaarin saddexdii sanno ee igu horreysay muddoxileedka madaxweyne xasan sheekh maxamuud waxaana arrintaasi lagu tilmaamay inay tahay mid kale oo farmaajo uu bannaanka keenayo dhanka kale siyaasiyiinta kale ka tirsan xisbiga nabad yo nodol ee ugu horreeya guddoomiye ku-xigeenka hore amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka banaadir caliyara cali ayaa dhankooda waxa ay si aada u dhaliilsan yihin dowladda xasan sheekh maxamuud ayagoo markaasi baahiya hadalla xanafle iyo sidoo kale markaasi waxyaabo ay ku dhalaecaynayaan dowladda xasan sheekh maxamuud balse intooda badan hadalladaasi bulshada waxay u aragtaay in ay yihiin kuwo waxba kama jiraana laguna fadeexaynaya dowladdan halka xogaha qaarkoodna dadku ay tilmaameen inay yihiin kuwo la rumaysan karo balse kale aragti duunaanshaha siyaasadeed ee xisbiyada nabad iyo nolo iyo sidoo kale yu d b ayaa wakhti dheer soo jiitamayey waxaana muuqata xisbiyada qaarkood in ay markani fursad u arkeen inay kaga faa'idaysan kareen arrintan xisbiga madaxweynaha talada haye dalka xasan sheekh maxamuud ayaana ah xisbiga keliya ee lafdhuun gasho ku noqday farmaajo una diiday hoyaad iyo harsimo ilaa uu ku guulaysanayean kursigan waxayna meelo kala duwan ka weerareen ayadoo xasan sheekh maxamuudna la ogaa inuu hormood u ahaa markaasi midoodga musharaxiinta soomaaliya si weynna uu taageero kaga helayay dhinacyo badan kuwaasi oo codadkooda ugu shubay haba ugu horreeya siciid cabdulaahi deni hogaamiyaha maamulka puntland ee xilligan dhibaatada siyaasadeed ay ka haysata deegaanadiisa farmaajo ayaana xilligaasi waxaa looga guulaystay doorashada balse xilligan waxa uu muuqdaa inuu awood kale la soo bixi doono talada waddankana uu ku guulaysan doono haddii aysan soo bixin shakhshiyaad asaga ka tu weyn ee markan ku guulaysan kara doorashadan lala dagaaltami kara maadaama xasan sheekh maxamuud rajo sidaas usii weyn aysan ka qabin in mar saddexaad uu ku guulaysan karo talada waddanka marka loo fiiriyay xilligan tilaabooyinka uu qaadayana waxaa muuqata in waddo muddo kororsiya uu ku socdo wagaagdaagwadayaal <es> waxaad la socotaanna wararka eena dalmarno yuusef hadlan janalkan adii aa ku cusubtaaysabiskareebsaro w fikirkagana qaybta hoose okmantigan nagula wadaag markaana haddii aegno ciidamada militeriga soomaaliya ayaa howlgalo culus waxay ka fulayaen deegaano ka tirsan koonfurta gobolka mudog gaar ahaan aaga magaalada shabeelow ciidamadan oo mudooyinkii ugu dambeeya halkaas isku aruursanaya garabna ka helayay kuwa dadka deegaanka ee loo yaqaano macawisileeda ayaa markaan waxay bilaabeen qorsho xooggan iyo sidoo kale dadaal ay ku bixinayaan sidii guul ay kaga gaar lahaayeen dagaalka lagula jira shabaab deegaana ay ku suga yiaaxiigan deegaanada ciidamada dowladda soomaaliya xilligan ay kaabiga ku hayaan ayaana la sheegay inayin kuwa shabaab dhowaan ay isaga baxien balse waxaa laga degayaa markaan al-shabaab in weerare ragaal celisa iyo qaraxya ay soo qaadi kareen ayadoo ciidamada dawladda logu baaqay inay feel jignaan weyne ka muujiyeen arintan si ay kaga hortagaan weeraro iyo sidoo kale qaraxya lala bartilmaamaa sida fariisimaha ay ku suganyiin guudahaanta wdal wararkii aad kala socoteen dal mrn waanaga intaasfadlajanala ku cusubtahaysabsarebsaro nagu soo biir wfikir kaagana qaybta hoose comentiganagula wadaag simarshad oogiyo maclumad xsasioo halkan aan soo gelino